Heston waxaa tiriyay riisa muuse shirwaac 25kii bishii 2aad ama februari 8kii waa hargeysa. Heston wuxuu bixiyey ciise muuse deexashada xaqiiqadu deelqaaf miyay tahay. Wuxuu yidhi daalim weeye shaytaan, waa nacab daxsoono duufsada addoomaha, kii uu bidayo daacade inta aan ducaystaani daa'imkay ka magansaday. Dad sawada islaamihi marka ay war dirayaan ama dood ay furayaan, dardaarankii rasuulkii daaha maxamed nebigii dariiqii u mara yidhi, dariiqii uu mara yidhi qofkii dox uga leexdaa duriyadiisa mahe bismillaahi waa deel daalka aan la gaadhin, waa door maqnaa iyo daakiraad la filayo, diig baa dhawaaqee ha dikriyeen wadaadadu, doqonkiiyo fariidkiiyo dalahaan in dheergarad barbaartaa dalkeennana gaariyaha daliishee beelleyda curiye durdurkeeda maansada ku bixiyey digniintee dugsi mana qabyaalidi dadweynaha u sheego diktoor kow salaam guud rabigay hadaaye duqii nabad ma jooga daaf iyo xanuun iyo cudurinimo daaree dadaaloo andaafe shax markii la degayaba labuunbaa dibaaqdo saddex deeqi mayse dugdugkii ay raacdaan durkiyan halkiisii dooyeystoon fadhiistee aniguna god baan degay roobka soo da-aayiyo diraacdan ku sugaye waxaan idin dareensiin dacwadii uu soo faray dabla dhimanni sheegtee wuxuu yihi nin degano waxaan ahay dulqaadlo ka dambeeya maaxdo amarkaba aan diidine laba diblo qof loo xiray markay dabaqdo gaajadu haddaan digirta loo geyn dirgan maayo baahida dab hadday ka kulushee gaarriyo madaalow dan guud waa tilmaanto mid gaar baad si dumisay digtoro markaa tidi duurka isku qarisee dabcigii loolan jiray ka weydi beelkii mise way dambaysaa haddaan samir dahraadana dembidhaafa moogaan afartaa dublaan tumis daasadaan garaaco digta iyo dantoodana digta iyo dantoodana waxaan ula dan leeyahay deerada iyo cawshii dembiga aan lahaynoo kuwii loogu dawdalay dadin ay u qooleen iyagoo ka diimoon dalabyaana olanoo nacasku yaan doofine inay baalladaymaha daw kale u leexdaan dabuub kale waxay tahay daanada qabiilkiiyo dibudhaca uu leeyahay ama dumista qaranimo waa la wada daliisho bal qaamuus ka dawa oo qabyaalo dumadiinba madistoo qarsoono dusha laga yaqaanba maxamuud da-weyno tulkunaafle idilkii damiirkooda boogayo daldalool ku reebo dabiib loo helaynba ma dareen la jeceliyo qof waliba u doono diifta iyo haraadkaba degdeg kaaga bixiya ma wadiiqa dibirkiiyo danaystuhu maraano dibir ku soo dhaca wadka lagu dalbanaya dadku miyuu siman yahay mise daraan aqoonba dunidaba ku nool weli waa tii aynu dirir iyo dagaal kula dhaqaaqnee in qabiilku dabarko-o dadweynuhu isku raacee lagu duugay yeelkee diiwaankay lahayd iyo kutubtii la duubee intuu daamur lagu shubay lagu daaray taraqee ololkii markuu damay dambaskii la maydhee lagu daray badwiinkee dabadeer la raystee sida uliya diirkeed dadweynuhu midoobee dawadaan aan noqonee dimuqraadinimadiiyo difaacii la xoojee ma roobkii ku da-ay bay mar labaad ilaado qabuuraha dushoodiiyo kasoo biqishay dooxada xajad weyga dabantee iga rogo daboolko maxaa keena dood iyo qabiil loo da-tiririyo qabiil loo da-tiriyiyo qololahan dib loo furay qofse waxaa la duugaa markuu ruuxu daaye yaa darbaday qabiilkii markii hore ayaa shiisho yaa ku garaacay dubahaga ma wax sida dubaagaa marka daabka lala helo dhiigu ka daataa mise danad hilaaciyo malag baa duqeeyo rabigeen usoo diray shalay duulimaadkii shicibkii dareeriyo weerarkii dabgurashada mamiidkii dalood iyo buuraha dulyaalo dugsiga aan ka qarinay ku ekayd danteenuba haddii magaxdixeed iyo dahab laysku urusho dabaq maara lagu shubo daawashadooda aadmu isha may ku duraya miyay shiili dalmadu dulucdoodu waxay tahay duur mala qabiilo ilaa sabankii daawood ama doonidii nool ambiyadii lasoo diray
يكوّل التأويل هل دا يموي شريتان كدوديو نوش كما دا بيسي هدي أن دلال إيدا نستو حمينين كل بدا لبو يالين دبن دابي هو سيد دره يالان ميسي إنك ستو ميني حير وانيو حبش دايم لوقو دران ولد لدمينو أن لي فين دعرتيو قار دبن كبودو داقها إلهي تفرع سلوغو دمعو حقاشاك ذاتك اويس ولا تشعل دول ولا ولا على ذاتك يسوغو ديبو مركا فود الله يسترو دوسه اويس قريو دباتادو دنگاريو دباتادو دنگاريو جيلو دراريو دو اي اولاده درويشكي دقاقه كدن غضي برارتيو با اي دو مركيو دران يدا اقوانته كي وح دوتسي ايو قبط دالو كيلي نيكا درا دراليو دو سعود كشاغو دانتاد كسعوتا هاشي دبر كاللغو حري دو عقابة كفرايو دو بي علانيو ميل داغلق ييو دو بقوبة لأيكانتا فرحاد ايه دماشاد لوديك دالدي نيكا قارو دو دايه ان دبلوغو عليو لو دايه سيتلا كالي دي دالبان ايو ملاوات ديو دي دبلوغو بلسيحو واللغو دامينتي دبنها كاعتكو كان كلاي دكيستي دمر هوس قبويو طلع لما استيقيت كي دمبر كي يلا بامتنا هبا كوب درسنا يه دبرادا لاتشي في دبرادا هستي لباد اما ماسد لباد يلا يتريم مرياوي هرقيسة وحاكو صوت علي نينك اللي راهدو اسمان آدم حسين والله يقانو اسمان اسكري اسمان اتري ما سأل الله ما يعطح ذي من كدير لقمة وعطري هستا شو بقولي شنتي دي كل سجال بقولي استدكي وهرجيسة وحيري دلي الفراتير رجع دير الدوس ده لبلا بخو دير صدي مركي عند رامي مدي سويا ده لو سد ضرورة الرب كود أباري حي صوت على القوة هرتين دبي شيء قريسي مركي أي دف صوتري سد هواي ده هون دائما هراو دائم تيو صبر كودا هذا اللي داين كها وداقه ودوهن دي اللي ده قراتان ودبال دقايي ودبال دقايي دو يسو يودا تمشي هرقي سيه مرتدو سيه داريما ده ايه داتا كو اهيد ايه دا علاقه ده دنبال لغا درسان ايه دي بلان تشوغنا دوليا لغا ورحم ايه سوغلها دشو ده دفق ويني كبحايا وحا قرد واد ديمون يهي ديمونو نيال كان حالي درونا قايدي برسكي مسيحاني نيقان ده دولو دبال ده كتشيدان كسي كسي داي حرقه ديال كان وامل ودون قد يلمو يبالي كي وقت دي اللي دوا شخه در الدور في ديو قري من انتخ بحلي طبعا طيق الوية ان مدر ان دلو ما سنن دلي سنة ابوانا دكوب دايقان سدح دولة كلاقات قار دول دول واسح واحد الله ده عدا دولة يدح القرى تدخلوا وضعنا قار دو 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 مبغن وحجري دفريان وادا بارك توقتين وادا بدا قيت كمر قبيل كيمة دمين لا دفاع ديو قليا دنقارا سكيحنا قار مو دارا سراو حلو دلي هاي دوهر لبكا سيح دي قربتي مرفوض داي ونكو تكي كد لي دك دو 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 دي ونسو تلقو دلي اين دين هاري رها دل لا تعاركي كدو لعيها لامنو يو كاد مويا افرتا انا دقي ويدا داو حرمتا هاي قال بانا تبين إن كل دوفنا دمعيان قيقل تفرات واحد وابن يبين وانا تقنا قنتين دولو دولو واحدة جمرا عدريل في دوقي لصوم راي دايما يوم حي قمين سيدا وركي سبا مين كنت لي دعكم مديو عدو كل مدي يرنحو كما دي ينحريس تيو دولو عن هاي تريتان قد دي قلي دادكو عدو اللوغين سكيني سويت لي دايما يوالا الكي دواغ اسو اللوغين dalka inuu ka caayimay farxad iyo dabaashad loogu wada dabaal degay caleemadooda loo luray ninka diiday waa kuma in qabiiladuugo lagu riday dalunbeer inaga daaya laysidi ninka diiday waa kuma diraaca maxada nabaday dudo qaran dowda laysdhex degay siduu yidhi ninka diiday waa kuma dadaalkii iyo waxqabadkii isku duubni wada jira ololayaal isdaba joog taariikh aan duugno taariikh aan duugno qon baaldaha waa lagu qoray ninka diiday waa kuma سده هذا سوى الدرب ودراها قرصانيد ودريبه يقول هو دوه هسيبه يريد دمدوما نور سدو دوني اسمه قادان دبختي مدير لنا
anna waxaan ku daraya ayaa meel hadduu dego deyro way ka dhalataa deylo sumalxadkeedii deeradaaf markay tahay ilmo dalaymo weydee waxaan uga daranayahay daldalool inuu yimid deerna laysla haarsaday dilaal iyo malaal iyo dabagoosi joogaan darajada ku xidhan yihiin ninka diiday waa kuma in qabiilku daxal yahay darxumiyo abaar yahay qarankana u daran yahay dib u dhaca ka kow yahay ninka diiday waa kuma qofka hawshu loo diray daayacan inay tahay ku danaysa mooye duurbaan la eegayn ninka diiday waa kuma dugmaa maahay baa yidhi amba duunyadeedii dadla-aanta awgeed dib jirdeed low tahay iyadoo dadka eegay duunyadii daraaddeed daaduun u yahay cayg duraha lalabaa baxay maanta badelkeennii inay dadadta yaallaan ninka diiday waa kuma taa waxaa kasii daran in qabiil la doog dhabay doolaalo dheer yahay dalxiiskiisu badan yahay uu duleedadeeniyo daanshado suuqyada uu duub xariiriyo oo duub xariiriyo loo talo dilay sucan dembi uu sameeyana ka daanan la odhanayn ninka diiday waa kuma afartaa dhadeelay degdhow dabaqad xooleh danyartay ka boobtee dulmarkeeda wuxuya deelaydu waa saxay waa dirir sabooleed dirnahaygu waa hodan waa yaarayna waa door duluucdeedu waxay tahay dowladiya xagtaystee dambarkeeda kelidii doobiga layee ummadda u gardaar warin yay u doonnan tahay adunta loogu xidhay horta aan dayna dadku hadday u simanyin miyay dariri qabata dahab ruuxa qodaya dalka horumarkiisu u dadaal isleeyahay dembigiisu waa maxay saddexdaas waa dareeb waa dugaha qarsooneyd waa dariga igaho geelaynii dareeriyo guul ooman buu degay ceelalyadii lasoo ceelalyadii lasii diray dooxiiba may tegin biyihiisii maxdumeen darkiina wuu ka maran yahay dabac raggii lahaayo ina ma u danqanaysan waa dil ujeeda leh dooduna inuu furan maxay dirirka cawleed dambarsan la wadaagaan daawashaduna guulba ayaalka iyo nabaddana iyo may la daristahay dalka inay hagaajaan dadow yaa ka sugaysaa ma duul baa inuu maqan malaa'igta duushee aan ka daalin howlaha iyagaa diyaaray ma laynoo dalbanaya jinka iyo dabaylaha miyaan diran karaynaa sidii daayin ugu huray deeqdii saleebaan manabaa dambeeyo diinta aa ku haysan wax isoo dayaayana miyuu damqu kaa galay dulmarkeedu wuxuu yahay damqashiyo xanuunkeed dacadkii itaalkii dulmi iyo dalaalkii degmo iyo duwaageed dibir iyo durduradii danyar iyo dagaalkeed durmadiiyo dabqaayada durmadiiyo dabqaadyada deexashada abwaanada qof kastiiyo dareenkii hadday caano daataan dabadood la qabaya heestii labaad ama maansadii labaad ee laga tegay magaalada hargeysa waxaa ku